lama hamniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliska booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa waxay maanta gacanta ku soo dhigeen shakhsi karin jiray waxyaabaha maanka dooriya isla markaana waxay ku soo bandhigeen xarunta saldhiga degmada Karaan ee gobolka Banaadir lama hamniga ayaa u soo gashay inay xiraan guriga lagu karin jiray waxyaabaha maanka dooriya waxayna sidoo kale xuseen in la soo taagi doono shakhsigan maxkamad lana la xisaabtami doono sidoo kale waxay baaq u jeediyeen dadka sidaano kala ka ganacsada isla markaana kariya waxyaabaha maanka dooriya waxa uu horan warbaahinta la hadlay Cabdi Xasiis Xilibaan oo ahaa fiyanka laamaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya isagoona warbaahinta u sharaxay sida ay arintan ugu suurto gashay iyo soo qabashada shakhsigan warka aan hayno waxa uu yahay in 130 in ka badan dhalinyarada maanta xoogga u ahay dalkan ay qabaan qaarkood cudurro ku dhaca beerka qaarna ay halis ugu jiraan cudurrada loo yaqaan tiibishad oo ay sababeen qalabkan aan ku soo bandhignay saldhiga degmada Kaaraan waxaan ku guuleysanay haddii aan nahay laamaha amniga waxaa halkan taagan General Maalin oo ah taliyaha guud ee qaybta guud ee taliska ciidanka booliska Soomaaliya waxaad ogtihiin ee gobolka Banaadir iyo taliyihii qaybta bari waxaan har iyo habeen ay halkan u taagan yihiin inay shacabiga Soomaaliyeed u xaqiijiyaan waxa ay ka shaqeynayaan inayan ahayn oo keliya ammaankooda laakiin ay tahay Faadumo Cabdiqaadir Xasan KGS TV Muqdisho